waxaan doonayaa inaan anna dhinacayga caawa saraaxi noqdo. imaatinkaygii aan shirkan imid, madaxweyne farmaajo waa kala tashaday, waa soo dhaweeyey, waanu ii soo duceeyey. Hadalkii aan ka jeedin lahaa aaraabuu ku kordhiyey, ra-iisul wasaaruhuna sidoo kale. Laakiin saaxiibo badan oo aan leeyahay ayaa aad iigu warwaray, iina digay. waxay yidhaahdeen meesha aad ku socoto ma garanaysaa, yacni dalka Jabuuti kamay hadlahaynin, war nimankaa heritage ee shirkaa wada walaalow colka wadhaf ma lagu dayey baa la yidhi, ma iska hubtaa? aad baa laygu digay, dabadeedna waa yaabay. hadda markii aan sheekaysanay Cabdirashiid iyo Mursal, na waxay ahayd mid aad u qurux badan. laakiin xaqiiqada halkan aan ku arkay iyo hay-adda heritage dhexdhexaadnimadeeda iyo inay dood u furto Soomaali waa wax ka duwan wixii ragga qaarkii ay markaa ilahaayeen. waa ay soo hambaliyeeyeen shir fiican baa meesha ka furmay. waxaa leeyahay heritage waa loo hanweyn yahay, waa arkaysan Soomaali oo dhammi inay tiri annagaa marti gelinayna. waxaana arkaysan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in sanadka dambena uu marti gelin inoo fidiyey. waxaan doonayaa inaan idhaahdo kalsoonida iyo dhexdhexaadnimadaas oday Soomaaliyeed Xaaji Cabdixuseen Xaaji Cabdiwaraabe la yidhaahdo wuxuu yidhaahdaa waraabi qabashada bartay, wuxuu waa halkaasoo lagaga sii hayaa heritage dhexdhexaadnimada iyo xantaa yaree jirta inayd meesha ka saartaanoo xataa haddii saaxiibadin aala sheekh baa laygu yidhi, anigu hore uma aqoonin, aad ka hadlaysaan waidaa qultum facdiluu walow bianfusikum, inaad annaga iyo cid kaloo kastaba noo cadaalad fashaan baan rajaynayaa. waanan idiin hambalyaynayaa igu tashada, anna waa idinku tashanayaa madaxweyne farmaajo ku tashada, isna waa idinku tashanayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ku tashada, isna waa idinku tashanayaa. doodii saddexda cisho inoo socotay waxay ka hadlaysay isdhexgalka gobolka iyo maxaa inoogu jira Soomaali haddaan nahay. isdhexgalkaasoo ah kow, iskadhexgalka dhaqaale ee gobolka iyo doorka Soomaaliya ay ku yeelan karto isbeddelka gobolka ka socda iyo isbeddelka geeska Afrika ka socda. wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo markii doodu xiisa yeelatay maanta haddana ay qayb labaad aynu halkan ku galnay. faa-iidada Soomaaliya isbeddelka geeska ugu jirtaa maxay tahay? cabsi baa jirtay iyo taxadir la soo jeediyey. runtiina gar baa loo leeyahay haddii fikir cusub, hal abuur cusub iyo ra'yi cusub yimaado in la yidhaah war colka wadhaf ma lagu dayey, maxaa ka iman kara? maxay yihiin faa-iidooyinku, goldolooyinkuna maxay yihiin? annaga aragtidayada isbeddelkan cusub ee isdhexgalka dhaqaalaha oo madaxweyne farmaajo hormuud ka yahay ee uusan hugunka raacin waxaa ku jira dhowr faa-iido. inaynu dhaqaale ahaan isu dhexgalno, inay yimaadaan trade balance, isu dheelitir ganacsiga ah. waxaynu ka warannay miirooga wax kale haddii layska daayo maalin kasta laynagu soo bamgareeyo ee diyaarado badan lagu keeno oo iyagoo maran ay noqdaan, kalluun aynaan saarin, cambe saarin, muus saarin, waxyaabo badan oo faa-iido inoo keeni kara aynaan uga faa-iidaysan. waxaa kaloo aynu ka hadalnay dhaqaalaha maalin kasta Ethiopia gala ee waxaynu ku beddelnaa uusan jirin. marka ugu yaraan in ay iman karto in ganacsiga la isu dheeli tiro balance yimaado waa faa-iidooyinka waaweyn ee ay Soomaaliya ka dhaxli karto. waxaa kaloo iyadana ku jirta faa-iido kale oo ah xasilooni siyaasadeed in la helo. faragelinihii la isku hayn jiray oo weliba Soomaali inta badan lagu hayn jiray inay meesha ka baxaan, u madax bannaanaano masiirkeenna oo aan mini status yaryar oo Addis Ababa u tukata aysan jirin. aan idhaahno annaga qibladayadu waa xaramka eh, laakiin kala faa-iidaysiga iyo wada faa-iidaysiga waa ogolnahay. ganacsi xorihi inuu abuurmo awalbana already waxaynu saxeixinay free trade area Afrika oo dhan ka dhexaynaya, igad baynu jirtay, ganacsi kale oo goboleed baa jiray, sidee baynu u xoojinaa? cudurrada isu gudba sidee loogu wada gurman karaa? amniga sidee loogu wada gurman karaa? sidee baynu dhammaanteen u wada raadin karnaa nabad iyo nolol? gobolku weligiiba waa uu isdhexgelayay Afrika ahaan, COMESA, SADC, ECOWAS iyo IGAD oo IGADD ahaan jirtay, laakiin imika ah IGAD IGAD. marka ayaynaan inteena ka warinaysa ama warwar ka weyn qabtaa warwarin,
وقر وليدهن تراهن ورمشة إنه بريسكه بينه وحيابها كي من كرا أبش إنه أجنو محي إنه إيجابي يصل بسأوك على الله هاي إنه درس لنا عن نجا تفكه يالن كرتو لكن ده إنه إنه فريهن دمان تينا ثلاثة إذا كان له وحوى إنه كل ليدهن يعني إنه قبل خي يستبي سكبقن وحندوني يا مركا إنك صوري من دون الصومالي لان لبس الدحركة ورن دونه كوبن إنه دمان تين بالصومالي Somali da Somalia, Somali da Somali halkan Somali land doon deedii aan dhigaysanay Somali uu joogno Somali da geeska Afrika oo kale oo Somali da Ethiopia, Somali da Kenya iyo Somali da Djibouti ba wax unsurka qofka Soomaaliga ah waxaan doonayaa in xasuusiyo gabadh Abwaan Ibrahim Ibrahim Maxamed Ibrahim Warsame lahaa Hadraawi oo ka hadlayay qofka Soomaaliyeed in hiigiisu dheeraado meel fog wax ka eego waa laga yaabaa qaar kiin badan inaad taqaanaan dhowr bayd baan ka soo qaadanaya gudguda la yiraahda Hadraawi wuxuu yiri ummad yahay dib una guuri karo geeska maanta ah geesha hooyo waa laga koraa goodirkay tahay xataa goodirkuna dhabta hooyo uu ka goraa waa sahan taga geeyigeygu waa u kow intuu waajib ii galo ah yaani dhulka Soomaaliyeed oo geeyigeygi ah aan wanaajiyo wax ka qabto doodi gobolka iyo isdhexgalkiisa markaan ka hadlaynay kuwa badan oo idin ka mid ah waxa tiraahdeen Soomaaliya bar horta war inta ilaan gobol ka hadal ha gobolka inaan Soomaaliya hagaajino dastuurkii dib u habeyn lagu sameynayo ay noo socdo federalismkii uu dhaqdhaqaad daadajinayna ay noo socdo doorashooyinka 2020 baa inagu soo foolo ka shaqeynayna arrinta wada hadalada Soomaaliland iyo Soomaaliya oo xal ama xulul mid dal ihi ka soo baxaan waa shaqada geeyiga la ino taala hase ahaatee dulka kale intaan gaari karo waa u qallayahay adduunyada go'doon kagama jiro garangar loo yaale garaadkaygu waa dhaafsan yahay xaajo goboleed asaagay wuxuu gala ayaan anigu gooya dadka kaleba waxay galaan anna waa gaari karaa Soomaali haddaan ahay dayrkay intuu guul suntaday gooni ii faran war guusha dadka kale gaareen Soomaali baan ahay maan gaari karin aniguba maxaan ugu fikiri waayey waan u gaari waayey waxaa ina rag ii guulaya tiisa gaarka ah mid waliba tiisu rabaa inuu igu socodsiiyo anigu miyaanan ajanda lahayn anna waxaan go'aansaday inaan la ii gabood farin garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunideyda jeer aan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi jeer aan gufaacada ku tago meelo garyaada meelo fogfog sahan ku gaadho meelo fogfog horumar ku gaadho aan dunida anigu kiciyo tayidu gaadho gaaliyo islaamkaba ilaa la iga gacan qaado gaaliyo islaamkaba ilaa tayidu wada gaadho bar iyo galbeedkaba ilaa la iga gacan qaado guuray iyo islow iyo hurrow gabay waa beene marka hiyiga fog ee durugsan ee Hadraawi miyaan ahayn Soomaaliya inaynu ku wada fikirno bariga Afrika ilaa Nigeria meel aanay 10 milyan ee Ingiriiska ama Britain ahi gaarini ma jirto waa qofka iyo hiigiisa iyo damiciisa iyo rabitaankiisa iyo garaadkiisa xadiis baa wuxuu yidhaa innii cinda danna cadbidi weliba xadiis qudus aan u malayn wuxuu iga fisho marka haddaad qab weyntood hiil leedahay waad gaari kartaa meel kasta cuqdada iyo urufta haddaad noqotona halkaasun baad fadhii marka Soomaaliya cabsida aynu iska ilaalin arrinta Soomaaliland aniga hargeysa xundurteeda ku aasan hooyaday oo 80 jir ah baa joogtaa 7 caruur ay ugu dhashay dugsi hoose dhexe sare ayaan ka bartay 17 sanoode u dambeeyay baan ka shaqeynayay waxa lagu kala duwanaan karaa waayo aniga ugu dhow beesha dhaxan ka soo jeeda fikir kalena waan qabaa oo ah war sideebo dib ugu noqon karnaa u qori karnaa midowgii 6-dankii maxaynu ka yeeli karnaa taa macnaheedu ma aha beesha dhexe inay Soomaaliyeen ay Soomaaliland wada aaminsan tahay macnaheedu ma aha beelaha darafyadu inay Soomaaliyeen wada aaminsan yihiin dad badan oo beelaha darafyada ah ama awdal ka soo jeeda ama Sool iyo Sanaagbari ayaa maamulka Soomaaliland ka mid ah fikir ahaanna ku qanacsan Soomaaliland inay go'do marka ayaynaan u arkin wax beesha dhexe u gaar ah yaynaan fikirka kala duwanaanshihiisana isku diidin ee aan doodno qaala rabbi inni dacawtu qowmi leylan wa nahaara فلم يزدهم دعائي وإني كلما دعوتهم يا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا
marka nabi nuux oo doonayay inuu midnimo ka wacdiyo soomaaliland hargeysa iyo burco dhexdooday ka dhigan tahay laakiin in reer hargeysa iyo reer burco iyo soomaaliland fikiraan oo yidhaahdaan sidee baynu innaga ku dheenu odhan karnaa balaan a waa kan laakiin balaan b siduu ku iman karaa waa wax loo baahan yahay qof kasta oo yimaadaana waa ku qasban yahay qof kasta oo yimaada dowladda federaalku ajendaha waa ku qasban yahay midnimada inuu ka shaqeeyo dastuurka dhigaya qof kastaoo imanka la doorto soomaaliland xataa xisbiyada mucaaridka ah hadday yimaadaan ee bowbowle waxa weeye waa ku qasbanaanayaan in ay iyaguna raacaan waddadaasu muxuu yidhi karl marx men make their own history but they do not make as they please but under circumstances existing already marka duruufahaasaa soomaali haddaan nahay ina wada haysta soomaaliland inagu haysta soomaaliya inagu haysta sideebaynu duruufaha uga bixi karnaa waxaan aaminsanahay in aynu wadahadalladaas markaa ilaahay yidhaaho aan dib u jeexno idinkuna dhinaciinna si fiican isu diyaarisaan annaguna dowladda federaalka ismaaliland xal yimaado 1994 buu cigaal fikiray anigu waxaan aaminsanahay mufakir soomaaliyeed oo siyaasiya oo soomaalo dhan siyaasi lamid yahay hadduu jirayna uu yaryahay anigu se aan u malaynaayo filosofer inuu ahaa weliba ayaa wuxuu eegay waddadaa dheer ee muuqata ajandhuu keenay golaha wasiirada soomaaliland wuxuu ihi niman yahow aynu maanta soomaaliya halkaasay maraysaaye aynu calankii iyo caasimadii iyo madaxtooyadii iyo qaramadii midoobayba hargeysa keenno obositionkii ugu weynaa oo sidaan idhi qaylo iyo violence golaha dhexdiisay ka dhacday waa xaqiiqad dhab ah oo dadkii joogay ka warramayaan madaxweyne farmaajo way ka go-an tahay wadahadalladu waanu dadaalaynaa waanuna dib u bilaabaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo haddiise ayna bilaabin yaan walaalaheenna ha u arkina in la ysku qancinayo maya igad saasay tidhi afrika saasay tidhi maraykan iyo ingiriisaasay yidhaahdeen marka ha ii joogto halkaa soomaaliland waayo cabsida aan qabaa waxa weeye soomaaliya oo dhan haddaynaan isku tashan idinkuna aydaan fikir iyo hal abuur keenin annagana dowladda federaalka xilkana saaran iyo mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira labada goleba aysan fikir keenin soomaaliya waxa ay ku dambayn doontaa china iyo taiwan waa mahadsan tihiin aad baan idinka mahad celinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaynu maanta